dowladda turkiga ayaa weerar ka soo saartay weerar shalay rag hubaysan gelinkii dambe oo ka tirsan al-shabaab ay ku qaadeen hotel afriq oo ku yaalla wadada aadan dhinaca garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga ayaa lagu cambaareeyay weerarka hotel afriq oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah iyo saraakiil ciidan oo ku sugnaa goobta hotelka ka hor inta uusan dhicin weerarku warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay in Turkigu aad ugu xun yahay weerarka dhacay iyagoona tacsi u diray dhammaan dadkii ku geeriyooday eheladoodii iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dadkii ku dhaawacmay alle caafimaad degdeg ah uga bariyay waxaan si xog lagu cambaareynaynaa weerarkii shalay lagu qaaday hotel Afriq annagoona tacsi u direyna dadkeena walaalaha ah iyo dawladda Soomaaliyeedba waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dadkii ku dhaawacmay uu caafimaad degdeg ah siiyo kuwii ku dhinteena uu naxariistii janno ka waraabiyo ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga ugu dambeyntii qoraalkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu cadeeyay in Turkigu uu sii wadi doono ku garab istaaga shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdaba la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka Hotel Afriq ee shalay gelinkii dambe dhacay waxaana weerarku ku bilowday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay albaabka dambe ee hotelka waxaana halkaas ku dhintay 9 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo sidoo kale saraakiil ciidan Cabdiqani Boos SBC anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir fikir fikir